magaalada Garoowe waxaa markii ugu horeysay laga hirgeliyay goob ganacsi oo dhanka dalxiiska, waxana goobtaasi laga furay deegaanka Dareyle oo magaalada Garoowe wax yar u jirta. Warkaasi markala Garoowe waxaa nooga soo diray wariyahayaga Jaamac Dabaraani. xaruntan loo bixiyay shida dhowr Puntland waxaa laga furay duleedka magaalada Garoowe. waxaa halkan xariga ka jaray madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan wasaaradaha kala duwan ee Puntland. mas-uuliyiinta halkan qaybtood ka muuqato oo ah mulkiilayaasha iyo maamulayaasha xarunta adigala soo dhex hadlayo waxay ka sheekeeyeen sida ay xaruntooda ugu diyaariyeen adeegyada kala duwan ee u hayaan dadweynaha ku nool magaalada Garoowe. meeshan quruxda badan arkaysaan waxaan ku casuunay madaxda Puntland iyo qubajoogtii dalka magaca yartu runtii waxaa lahaa hiddo dhowr Puntland. waxaan ugu talagalnay in dadka magaranaysa runtii magaalada meel ay ku raaxaystaan waayey oo stress ku dhacay inay yimaadaan oo garanaysaan ku bashaaraan maasha allah. waxaan leenahay dadka qurbajoogta runtii inay yimaadaan dalka ay arkaan waxa ka jira horumarka aynu gaarnay iyo waxaanu keennay qaabkii ciyaalka ifuuyada iyo qaabkii ciyaalka u ciyaar lahaayeen say ii dam garanaysaa insha allah berriyo kale in u yimaadaan maasha allah. waxaan leeyahay welcome kusoo dhawaada hiddo dhowr Puntland. hiddo dhowr waxaa isku jira adeeg fara badan, waxaa ka mid ah cashmadaha, waxaa ka mid ah cashooyinka, waxaa ka mid ah kadooyinka iyo dhammaan adeegyada kale. waxaa kaloo weliya goob ciyaalada ku ciyaarayaan markay keenaan xaasaska iyo familiyadu ciyaalkan meel ku ciyaaraan u diyaarinay iyo familiyadu meel ay ku qadeeyaan ama ku quraacdaan ama xilliyada cashada ah. intaa waxaa dheer waxaan soo wadnaa meeshii dabaasha, meeshii garoomadii lagu ciyaari lahaa iyo meelihii kale oo dalxiiska goobaha lagu talagalay. halkan caawa waxaan ku casuunay dhammaan xukuumadda dowladda, ganacsatada, qurbajoogta, dhallinyarada iyo dhammaan arrimaha bulshada oo dhan. waxaan leenahay beritana waa ciid, waxaan ugu bishaareynaynaa ciidda berina waa furan tahay meeshii ciyaal ku ciyaari lahaayeen ku soo dhawaada. waa mashruuc runtii ilaalinka waa mashruuc qiimo leh, mashruucaan hadda habeen baanu tuseen maalmaha sidaa warrina meelaadu warax badan weye madaxweynaha dhameeyey halana hambalyo sheerkana wax naga siiya waa maadsanta. waxaan quruxda badan ku soo noqda dadka dibadaha jira ka soo noqda dalkiina usoo noqda ku ciida meeshaan quruxda badan aragtida wanaagsan leh ciid wanaagsan baan leenahay, habeen wanaagsan baan leenahay, farxadda yar oo madaxweynuhu noogu weeyahay oo ciidana ciid wanaagsan berio ciida munaasabada lagu beegay iyo furitaanka halkan lagu beegana dareen gaaray leedahay. aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa waxaan ka wareereynaa beri agee ciyaada doonaysaan marka maanta waa naga furatay waa kugu ducaynaynaa waana kugu hambalyeynaynaa farxad aada iyo aada iyo si kal iyo laaba baanu la qabnaa sida madaxweynaha uu sheegay inaanu kusoo dhaweyno. si gaar ah arrintaana waxay u taabanaysaa dhallinyarada da'da yarta ah, gabdho iyo wiilalba inay farxadda iyo sukaansiga ku qaataan. aada iyo aad baan soo dhaweynaa. runtii waxaa farxad noo ah inaan maanta kasoo qayb galno furitaanka hiddo dhowr oo runtii bilic iyo business iyo wax walba kusoo kordhinaya Puntland guud ahaan gaar ahaan caasimadda Garoowe. waxaan aada ugu faraxsannahay ragga dhallinyarada ah eysi soo xilqaamay sameeyey hawshan inay iyagu maal geliyaan. waxaan idiin furaynaa idiin garaynaa eegista aanu eegnay inaanu aada uga helay qof kasta meesha soo galayba uu aada uga helay habeenba ha ahaato iyadoo habeena waxaan dareemayaa insha allah berita subax markay timaado inaanu kusoo noqon doonno eegi doonno inta noo dhimana arki doonno. waxaan mar labaad runtii bogaadinayaa hawshan oo ka maqnayd Puntland nimanka isuu yimi ee reer Puntland ee investmentka ku sameeyey oo runtii noqon doonta meel aada iyo aada u soo jiidata dadka martida ah iyo dadka reer Puntland meel kasta ay joogaanba meel ama qurbaha ka yimaadeen ama gudaha ka yimaadeen iyadoo in badan oo qurba jooga aanu ku wada fadhinay meesha. haddana yeelkeleeda waxaan arkaa in siba dhallinyaro waa labadiiba iyo ganacsato isku dhex jirta. meeshaan waa soo dhaweynaynaa hiddo dhowr Puntland, aad baa ugu faraxsanahaa. faanaashiraadan aad baa usoo dhaweynaya hiddo dhowr Puntland. waxaa rajeynayaa inay sidaa si ka fiican kusii socon doonto oo aan hambalyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ama ummadda muslimiintaaba ciid wanaagsan. run ahaantii meesha tan hiddo dhowr
dalxiis kaliya ma ahan waxay qayb ka qaadan kartaa dhalinyarta ka taareebisa waddanka inay ka helaan shaqo abuur sida anigoo kale haddartan waxaan ka mid ahay dadka dhalinyarta hadda meeshan shaqada ka heshay oo ka mid noqotay shaqaalaha nasiibka u yeeshay inay meesha ka shaqayso aad baan ugu faraxsan inaa ka mid noqdo dadka ka howlgalaya hiddo dhowr waan soo dhaweynaya waana ku faraxsanahay magacaaga samire shiir axmed waxaan ku faraxsanahay meeshan loo furay dhalinyarta iyo wixii kooxa ahaa kaawiyo oo la dhahay magacaaga david dhowr butland soomaaliya beriyo ciida waa ku faraxsanay inaa meeshan u imaan doono baashaal iyo dalxiis iyo inaa ku habeenkiina ku wala caweyn doono iyadoo aad u tahay meel ambiyad u fiican yahay oo cuno iyo noocyo kala duwan ba laga helayo oo isbeddel weynna ku dhacay tahay butland gaar ahaan garowe oo marka ugu horeysa tahay laga furo meelahan oo kale waa xarun loogu talagalay maalintii in loo dalxiis tago oo leh goobo loogu talagalay in ciyaalka lagu maaweeliyo meelo ay dadka waaweyn ku sheekaystaan iyo xarumo kala gedisan oo lagu talagalay habeenkii in dhalintu ay ka hasawdo waa markii ugu horreysay oo xarun noocan oo kale laga hirgeliyo puntland gaar ahaan garowe waa xaruntan ay halbeeg u noqon minosaa dhalinyaro badan oo habeenkii la rajaynaya halkan inay usoo caweystagaan iyadoo ammaanka aad loo adkeeyey cuntooyin kala duwana loo diyaariyey waa jaan cabdiwaraari oo ka soo hadlaya somali channel duleedka garowe